السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسول واد ولا علينا قيميك بدنو جنال كينا زاك ملتميديا هدية تامركو كوكور ساد يوتيوب جنال كان صوبو خطي مقعي قوى زكري أحمد وحن يوتيوب جنال كان أن كسول بندقى أريمها ملتميديا سيدو كلام وقال كان وحن دوني يمان تان إنان كلو داقو إن يوتيوب جنال كان هدير تان أديقى داواني سو إن إسبوعي دي لسو يردافي وحو الله يركل مي جابسشو رنتي مقال كي يقدم بي مركان سو يردقي adiga taqriban habeenkii halka saac oo kale ayaan soo yara dhigay in kadibna waxa yara dhacday in taqriban todobaad saaxiibnimo markay tahay ayaa waxa la soo yara dhigay muqaal ku saabsan photoshop crack in sibirkiisana thumbnailkiisu waxaan soo yara saaray dhanka iyo community ga halkaas ayaad ku ogaan kartaa in maalintaas ay runtii ima qorsheysanayeen ba inaan laba muqaal aan janalka waqti xaligaas aan soo geliyo run ahaantiina in hackerskani iyo jabsashadani dhamaan waxay ka yara dhaceen danka iyo youtube ka iyo danka computer ka runtii markaa waxaan doonayaa asxaabta ku xiran youtube channel-kaani inaan ugu digo laba sheeyood marka ugu horeeyso internet ka ma ahan mid safe ah badana waxaad ogaataa mar walba in laga soo weerar karo dhankaasi labo waxa jirto markaan computer aan adeegsanayno waxyaabaha aan aadkan ugu adeegsiga badnahay aan ugu badannahay waxay tahay browser ka chrome ka waayo kaasi ayaa wuxuu noo suurtagelinaya in aan ka booqano YouTube ka Facebook ka wixii markaasi la mid ka ah ee sababtay tahay in maadaam aan asaga baan adeegsanayno inta badan aan asaga isticmaalayno waxa laga yaabaa mar walba aad password kaaga YouTube ka aad gelinayso inaad safe iska dhaado oo san mar walba uusan ku weydiinin marka dhibaatada marka waxay ka dhici doonaa waxay tahay mar walba browser kaasi aad safe aad ku dhaado oo xogtaadu dhan aad meeshaas gashato ee qof walba markaasi dhanka internetka ka soo weeraro een xogtaada si fudud ayuu ku yara heli doonaa passwordkaaga een bank account-kaaga dhammaan sidaasi ayuu la wareegi doonaa marka tan aniga waxay igu dhacday waxay tahay een dhanka iyo computer-ka ayaa si toos ah markaas lagaaga soo weeraray xitaa waxay ii soo yara dareen sabir oo kaasoo igu tusinaya shaashadeeda waqti xaaligaasi xataa in markaasi een gmail-ka markaasi gudaha ay u sii yara galeen een runtii qof walba hadartan youtube adeegsada een youtube-kiisa xoogaa yar amni ayuu ku yara jiraa een sababtay tahay haddii mar password-kaaga la yara garanayo laakiin two step verification wax la dhaho ayaa yar jirto marka two step verification-ka wuxuu ka saacidayaa tusaale ahaan haddii qof uu password-kaaga uu qiyaaso oo sidaasna uu ku soo galo youtube-kaaga waxaa la weydiin doonaa message adiga kuu soo dhici doono code-ka ku jira ayaa la weydiin doonaa xitaa waxay yara heleen code-kaasi oo telefoonkayga caadiga ah oo igu yara jiro ayay si toos ah markaasi xataa ay ugu soo sawireen in ay yara heleen koodkaasi xitaa marka waxay ii soo yara sawireen waxay tahay koodka two step verification-ka ii soo yara dhacay xitaa way ii soo yara sawireen adiga ugu dambeyn dhowr maalin kadibna waxay ii soo yara direen sawirkaasi iyo pdf oo pdf-kaasina xoogaa yar caga jugleen iyo adiga in aan lacag markaasi aan dhiibo ay igaaga dalbanayaan marka ugu horeyso markii fayraska ay igu soo yaradaayeen adiga note ayay meesha ii soo yara dhigeen kaasoo ay igu yara sheegayaan $960 oo kale inay iga yara rabaan laakiin discount la yara sameeyey software-kaasi oo kaa yara saarayo fayraska laakiin discount la yara sameeyey $480 oo kale ayay markaasi iga yara cusanayaan waayo fayraska ayaga ayaa keeneen antivirus-kana waxay ku leeyihiin waa $480 marka $480 markay yara dhaheen waan iska yara indhatiray sababtay tahay waxay iga yara saameeyeen labada meel oo drive c-ga iyo drive d-ga drive d-ga xogta ku jirtay sidaas ayaan ku yara waayey drive c-ga mar walba oo xoogaa yar waxyaabaha aan saaran jirina haddii aan ku yara fikiro in computer-ka aan dhaqo waxaan mar walba aan yara dhaqaa waxay tahay drive c-ga waayo asaga ayaa window-ga inta badan lagu yara shubtaa marka haddii aan dhihi lahaa xitaa xogtii oo drive d-ga kugu yara jirtay sidaas ayay kugu yara baadbaaday laakiin ma aysan dhicinba labada meelba way yara saameeyeen markaasna waxaan go'aansaday dhammaanba in aan xogtaasi aan hawada raacsiiyo sababaha ugu weynaa ee aan ku maqnay dhankaasi ayaa ugu weyn iyo sidoo kale xoogaa yar xanuunyo yaryar iska yara jiro marka waxaan rajayn doonaa in aad muuqaalkaani aad wax un aad ka fahanteen meelaha laga soo weerari karo inay tahay meelahaasi intaan ka bixin marka muuqaalka waxaan doonayaa hal degniin oo aad iyo aad u muhiimsan inaan idin siiyo taasoo ah
mar walbo aad xataa aad wax kara garanayso, fadlan marka ugu horeyso ka xir kombiyuutarkaaga internetka, waayo dadkaas mar walbo waxay soo yara dhexmarayaan dhanka iyo internetka. Haddii marka kombiyuutarka uusan waxba internet uusan lahayn, weerartaankooda xoogaa yar way kugu yaraanaysaa, sababtoo ah meel ay ka soo galaan ma yar jirto. Xitaa marka waxay access garan karaan waxay tahay mikrofoonkaaga, screenkaaga, wax walba markaas aad samaynayso way ka yara duubanayaan. Kadibna markaasi lacaga fara badan markaas ayay kugu yara xujeynayaan. Marka waxaan rajayn doonaa marka muuqaalkan kooban inaad ka yara faa'iideen oo aadna fahanteen sababta markaasi aan u maqnay. Waxaan ilaahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo muuqaal kale guuleysta. مع السلامة.